kuwan ayay ahayd markay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay Soomaaliland ka daafurtay barnaamijka macmiil noqon mulkiile, kaasi oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay in lagu guuleysto 14,000 oo hadiyadood. Haddaba halkani waa magaalada Gabeeley ee caasimadda gobolka. Raxma Ibraahin Cawaale ayaa noqotay mulkiilihii ugu horreeyay ee magaalada Gabeeley ee caasimadda gobolka ku guuleysta barnaamijka macmiil noqo mulkiile, oo maanta lagu guddoonsiiyey $1,500 oo loogu bedelay maalgelin ganacsi. Haddana aad arkaysaan in Raxma ay dhinac taagan tahay abaalmarinta ay ku guuleysatay. Dareenka Raxma waa mid ka duwan midkii hore. Abaalmarintani ayay Raxma ugu guuleysatay isticmaalka hanaanka adeega shirkadda casriga ee Somtel ee sida ku hadalka internetka iyo isticmaalka dahab. Waxaana abaalmarintani maanta guddoonsiiyey maamulaha guud ee shirkadda Somtel ee gobolka Muradjice Qaasim Jaamac Xuseen, iyo maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Gabeeley iyo caasimadda gobolka Mukhtar Aw Barkhad. Waxaanu yidhi marka hore guud ahaan waan salaamayaa oo ugu horreeyo guddoomiye Qaasim regional manager ee gobolka Muradjice. Iyo sidoo kale guuleystahan maanta aynu halkan ku guddoonsiinano abaalmarinta, maanta waxaan ku guuleysiinaynaa Raxma Ibraahin Cawaale oo ah guuleystaha wareegii koowaad gabagabadiisii oo aan maanta soo xirayno, iyada oo ay Raxmi ku guuleysatay lacag dhan $1,500 oo ah abaalmarinaha ay shirkadda Somtel ay bixinaysay ee ah macmiil noqon mulkiile, iyada oo Raxmi ku guuleysatay hantidaa dhan $1,500, isla markaana ay hadda inaga dambayso $1,500 oo alaaba oo ay hadda loogu sameynayo maalgelin. Kala mid tahay guuleystayaashii ka guuleystay magaalada Gabeeley, iyada oo aan waqti xaadirkan ku wareejinano hantidaas oo dhan $1,500. Waxaan leenahay hadaba dadweynaha reer Gabeeley iyo guud ahaan reer Soomaalilandba waad arkaysaan oo shirkadda dadweynaha ee Somtel waxay dib ugu celinaysaa dadweynaha, waxbay dib ugu celinaysaa sida ka muuqata abaalmarinahan ay bixinayso. Marka waxaan leenahay shacabweynaha reer Soomaaliland ha moogaanina, gaar ahaan reer Gabeeley waxaan leenahay shirkadda dadweynaha ee Somtel ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan ka dareen celisay abaalmarintani Raxma. Anigoo magacaygu yahay Raxma Ibraahin Cawaale, waxaan maanta halkan ku ka mid ahay macmiilkii koowaad ee Gabeeley ku guuleystay macmiil noqon mulkiile. Waan ku guuleystay $1,500 oo alaabtaad iga dambaysay aan ku iibsaday. Marka waxaan leeyahay Somtelna waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliland meel kastay joogaan, noqda macaamiisha ku xidhan Somtel si aad u noqotay sida maanta oo kale aan ugu guuleystay macmiil noqon mulkiile si aad u noqoto. Waya Laxaji, telefishinka qaranka Gabeeley.